iyo madaxdaarada raadiyaha waxaa isugu soo kulan gudbiyay daahir caaji waxaana ka cadda la yiraahdaa maxaa kaga gadiishe dadka ka shaqaynaya waa daahir caaji maxamed aadan saciid jaamac joker cabdulla raage waana taa la socda runtiin waa kuma ma jumjumbe ma ilbuurbe ma jooka samada miyaad joogtaan waa runtiin maya dhulkaan joogna naa waxaan ku iri maxaad la dhurantaa ma waalan tahay habartaan ta cajuusadahay habeenkii kaa hurdi weynay oo maalintii ka harsa weynay oo duhurkii ka casadii kaa cabi weynay oo adiga ma jumjumba ma jamaal maya waa balaayo anaga aamu war waayo waa aniga maxaad leedahay war anagu dantaydaan ka hadlayay maxaad waxaad walaalow la daftaf leedahay uma daaraad dhisanaysay may ma lacag baad dirsanaysay may ma dunyaad dhaqanaysay may ma shaydaan baa ku dilayay acuudu billaahi maraq shaydaami rajiin war maxaa igu kaa intixaamay naa islaayahay daamanka weyn leh waxa ku daran sheeg waa adigaa duryo maaye war waxaan ahay qof da'weyneo duulalbay la shaqeeyo oo ruuxaan dhaan diraya qaarna soo dejinahayo dabeele la helaayo ma dad baa kaa bukooda ee daawo aad u rabtaa u meeshaan dadka ku daaweeyaayo waxaan ahay qof meesha takhtarade oo waxbaad daaweysaa ha haddii haddaad tahaa qof da'weynoo dulashaa la shaqeeya ilaahay ha ku daayo ku aad caawa daraysa ana doorka raacday xa-anka warkeeno oo ma iska dirbaa walaalow ma iska dirbaa war dariiqay marayaan lacagaan ugu daajiya haddii aad dahabayso dabayshaa lagu saarin oo berri kaa dabageyni walaal waa lacag bay ku socotaa maha iska dir ma aha meeshu haddaba waxaad yeelaysaa anigoo duulal karaan leeyahay ma isku darsanaa duulasha oo anagana ma dayaxa ma ii dirtaa anigoo dhulkan kuu dirayaa war adduunkaba ma saarna qof aniga alaabtayda leh iyo duulashayda walaalow wixii kale aad su-aali lahayd su-aal maaha taas cidi kaa maqlay mayse anigu waxaan ku leeyaa aan isku darsana duulasha maya duulal ma taqaanid anaaba taa kaa ogay ma isku soo qumsa ma u yeeraa hadda kuwiga ma u yeeraa maya war duulal iyo waxba ma taqaanid aniga ma waxaad leedahay yaa muxuu aha hadda xaggee waxa kan ka bartay iyo may weydiinaysaa ma ahane waxaas anigu nin aniga maya qof yaqaanaa ma jiro ha oo qofaan adiga ahayn oo waxaan garanaya ma joogo yaa kuu macalimaya ku bara adigu waxaan wari dhegaysa aniga aabbahay waa faalallow oo hooyaday waa fidmo joogta oo walaalkay waa fiqiyo adeerkay waa farfar leh nafax la wareeg iyo fiida dawda carawdiya waxaan ahay eber fuuloo shaqadan ku fogaatay oo felagalayguma gaaro allaahu akbar imisaan inan fiican ninkeedii ka fidmeeyo hadda joogta fagaago firiqa sii dallacdo dharkeedii inta fayday timihiina ay fedhay oo foodii kor u taagto oo kulligeed sac isu fiiqday madaxa foox ka samayso baabuurta foori ku washo fujaan aan ka banayni lay wayfa darowdo furka aan ka baxsho imisaan nin fariida oo lacag fiican lahaayoo inta foox xamar muuqda furayaasheeda hayo fiyaad baabuurtay keentan isagu faasaxayo firaash dheer u yiiloo samada fuuli lahaa faysha aan dhadka siiyo fiqiir aan u cish oo hadda jooga fagaagoo khamrada fuudahayo mooska fiiqanayaad indhaha moodi fallaaro faataa dhug bilaabayaan ina fiirinahayn iliwufa daroogo furka aan ka baxsh war waxaan ahay mar fuula shaqadaan ku fogaato falagalayguma gaaro in ana waxaan ahay nin fariida oo fiicanoo la yaqaano beenta faafin yaqaana in misaan habar fiicanoo farxee la yidhaahdo fuursanoo isla raysa firso cuudi ku waalan caloosha uga fadhiisan fuud kulayla ka daaji naa waxaan ahay nin fariid waana falaga layguma gaaro oo qoon kalaan aan faqiyaae yaa fooska aad haysee kayga ma isku soo fasaxnaa feeraha ma iska tunnaa ma soo yar faqnaa islaayahay feeraha weyn war horta walaalo waaba kaa yaaba waaba i kululaysaye horta adigu magacaa aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa derder ilaahow aadan na derderin waya adigana magacaa xaajiyo aniga waxaa la yidhaahaa magac muslim baa leeyahay dejiya dafiraa la yidhaahdaa ilaahow aanadna dejiyana dafarin waxaan ku idhi aniguna ku derderin ma adiguna haydejin hanii dafarini wax ma isku darsanaa walaalow horta wallaahi anigu meelahanaana iska deganahay kowdhe guri yaroo fooqoo halakana wale meeshaana dadkaan ku daaweeya adiguna haata nin un kulul baabad ila eg tahay waxaad yeelaysaa bal aynu isla soconno oo iska warqabno oo maaragtay dadka iyo dadkana usheego waxaad tidhaahdaa halkaana daawo ka dhacday bal dadkana inoo soo leexi ballan baan kuu qaaday in aan wuxuu ku raacsan magi wax kaatan aan ku raacsiiye
هذا ماشي فرق عند فلان وحمد دوجو كرانا ماشي وحن أنا كو دورشينا وأنا كا أيام تان وصف جرا وينح حوجا يا كران قلها أنا دحق على مركا ها بعد يلسا وكو جرانا يا أفكاري ها طل حوجا كان مركا ها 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 واتها يا ها بالله بنكو قاد أنا كو أنا يا حاجي حاجي الأنت هو أبارة الدواء كاسيا إن شاء الله ها وار هذا وار بلي ور وخور رميني وصاحب فيه واقص دبريها بس تلقى هو بلد كما حافظي ما غير أنت قوم كارا هيبة اللي جوا هي محاكوا على بلي ور عاشق بمسي الله صاحب كي عتبا الله عاشق لك وياي محات على تفاجع على تراما وحنا على ذي مقرن كران مقرن كرتي هي ما وحد على تي ما نتقرن كران وقينو أرق إن ده هي جامعة صارن لكن قلب جيه وحن كهري إني هوين تهي هاي هوين كم مدة أنا أرجع تعرف إن ده هي جامعة صارن أشهد فروا يعني مدة كل يابنا برانو كم مغلاه مدة إلهي يعني كم مغلاه كل يابنا والله هنركا وكل يابنا تكيس كده أيوه هاي وهي ولدينا يركاه محلي دي إنه ماشي سوقي مدري أو تخريم يا ولد عذارى محلي هذا رون الندى أديكوا وأنا أدرى اللي ما أنا ده أنا جالس كبوخ سنو برنامج ترى نقدر حياة وكسيد أديكوا سادوك دفن سوري سيدات كحابال نجاه ما هو دواء اللي وحلا صور صدام محم ما وح صور صدام محم وح سوي داري صاحمه ماشان وح مغلا أنا مغلا سيل وجوجر كرا ماشان سومي جوكت حاجة دفر دجية ما أصل بقى أديكوا حنا بدو حنوي دين سيد وحلا صور سنجري سينا يبدو حنوي دس دق دقية تقال بدنا لسوقش هاي سيد لو أدار جلسة أنا لو أدار تنا أدين كنا إيه محادم هاي روح حد وح كلام ما هي نك كان صاحب كيا هي أجرن هاي بريهان ودم حانو مبستيها هاي سوى أحد دراني مدوح حان برسكور هنا وحيدوان بستي بانو وحبان شعله هاي وحوني عدي ماشي وحايق عداتي إنو إنا شعليه لكن إنا انتي آنو أقونين هاي ميلي كترتنا آنو أقونين مو قيدنا آنو أرق هاي لكن وشعليه هاي دي سدلو هلي مشكلة ماشي مشكلة دا سانا هاي سانو كبوغي ناد حاجي قليفا عطية دجية بيلا فرقا مو قيسي يا حاجي مو قيسي ولي حاجي دا ها مايا حاجي دا تشيكيسا سيدا نو ما نقيم لا حول ولا قوه الا بالله بنكون صاحبنا مال اسقنا وانا ما وحكل غرانيني وحد يليسين ماشي تم وحجك حاجه ضبيب او وح كست وح الله رب غرغد لا هيلو او وح دولك كنت حلوق دولك كسو قديس كسو صاريس وح عركه كو جيره او ييريس وح ادونك جوجا كينيس او اغره حتى مرمر ماشي ان ددا كاجو وا بلوك هذه هرتان بوبسين صاحبه وحد يليسا وح ان ربا وح ويا ايي نوغي هذا إيدي سقطتك ما هانة ماشي وارو تجمعنا قبل ما لقيها لي قبل دي إنك كانت على هذا ناقط ما هيسا قبل هذا شيء كذا قبل لا لقيها لي يا وريبة أو تي أو ده نمون كود مع هدي مدو أجيها أو جعلي هانة إيدي يا لقيها لي يا هدي أو كذل بايك هو أنا لو إنه إذا صار صار أو حاجة ده حاجة تكون ولا جرتين وار أنا قدي أروح أنا نروح برا لينها أنا شو أقول إنه شيء سنو أبروك هذا هنا ده تشين أتوقع هنا والن بل لكن وعي بلوت المانة ده نوت المانة مثل أقر ما يتلمان تلمان لو قرن مايو ايه سكر الله ست تلمان صداه ماشي فران دفن لي انا اقول ما بحر نوان شيغي ادل كاد غدا اقا بخي كودي ايه هدا قفكينا لعقتنا يانا ادين علم مايا ور قفلوتي كرما دولشيده وها لو له هداشيه او يران 3000 4000 او شيرين وار بلتاس انا دمبايسه ايه 6000 تاكسي وانا هنا ابركان 6000 6000 ها حاتري وار ما جوقت حاجيس انا ما اقانو وحن امالينيا حد ما حد كي ما جرتها ما جوقت بادي هذا ما جوقت ري حتك عاد انا ملينيا او ما بجوقت ما جوقت ما جوقت مع سلام صاحب وح الربسي ورا ما وح الربسي سلام ما بجوق وا بركارك وا بركارك قال براس داينا اينا قبوقن اللي مش واحد السويدينينا ورا هذا بلكان سنسلم شن هدا حد حديش شنو حقال ورك حديده بادي ادي مرك اي تمام ما هو كادي دغيسو صدق قادرنا وا جوقت ورا انت حاجيد انت ششيل لك هلا يا بادي جبت حاجيد ما جوقت مع سلام ما يكالك على كلك هلا لو عطشني سي لو عطشني سي لو عطشني سلام واكني وأنا هاد دكتور العقدي إذا ما تجا نسينا يعني إنك سير الله تشين واحد يليزي الله يقعد في واجوك ترى حوقا يرو أسف قرواي هاد نقراي حاجيد واجوك ترى ما نبى حدا بقى ما حد أي بحث أنا اللي رقص يكون بحدا واحد يليزي قريها سي جيدة كوا كسو جيدة كوا كسي جيدة كوا كسو جيدة كوا كسي جيدة كسو جيدة كادو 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 عجبا كورا ما تحفيده بهانة وبالله يريره ورقد عدوا راح في تدمن حفيده يانوبي waxaa jeelaysin guriyaha si jeeda kuwa ku soo jeeda kuwa ka si jeeda kuwa ku soo jeeda kuwa ka si jeeda oo kaadi damaas waxa noqotay
xaalkaagii ba waxay noqotay sii jeed iyo soo jeed hadda adigana soo staa kugu socotaa dee warkii seesa loo badiyo maya noo soo gaagaabi bas guryaha sii jeeda kuwa kusoo jeeda kuwa kasii jeeda kuwa kusoo jeeda kusii jeeda jida cadkan qaada jiirtaa ka laabtee meel cad ka baxee meel madow ka baxa adinka arkaysiin bas waaye geelkaa ma lakeen allahu akbar xaajiya xaaji haye waa adigiiba bal waran horta soo shaqeeyey waxaan arkaa kuwo halkaa isku buuqsan oo waxbaan jecelaha loo aadara daadi aad aguraya waa sida la rabe marka waxaan idhiga xaajiyadan xaajiya qaliifa cutiya dejiya beelarhoga la yidhaahdo adduunka warhaysoo aqara ka warhaysoo cerka ka warhayso dhulka ka warhayso gabdh waxa lagu yara joogaan miyaad maan ogeynina kowde marka hadda waa soo jilciye waa soo bisleeye jilca adiguna afartankan shilimo tagsigaana waa kasoo qaaday hadda labaatan gaagayaa hoosta ka galo hay ugu ceebeen dadkaas gabadhay doonayana gabadha waxaa tirahdaa waa adigu adaa og waayay waayay saas usoo shaqeysa hadda waa kuu shaqeynaya hawshaada qabsa aqalki makanu aha halkan meelaha kan ku jira aqalkii bal isuga daan weydiinay warwaayo wa anaga hooye acuudu billaahi min ashaytaan ma jumjumba maylbuurba warwaaba la dilayas runtin ebal lagaysayaae warwaayo waa anagee baldhagayso hooyo waxbaanu ku weydiinayna walaalayalow dadka kan markaan cirka la hadlahayo dadka dhulku raalliha ahaadeen sawtaan idhi maama waydan wax maqlahayn anaguba dadka cirkaanu ka midnayna dhegayso dhegayso hooyo as ama duqda la yidhaaho xajeeb cutiya dejiya maadiga hahey waa la yidhi magacaas mar baa laygu naynaasay waxaa hooyo jiraa waa nalo kaa soo tilmaamay ahay waa sidee ninka saaxiibka ayaa jiran soomaad garan gabal jiradiisa eeg annagu waxba kuu taataaban mayna jiradiisa eego adigaa ma aragta waa run oo dadkoo dhan baa sida u yimaado jiradu waa wax dadkoo dhani ha sida uu u yimaado bal waa kaase ma ninkaana ha allah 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 culusa madaxii suxuub caraa la dul saaraye balan caawo xayuubsho cawlanaa dibnihiisu cuntadiiba cuni waayee balan caana u keeno hadeer aanu soo qadayna taas calooshii suxuma maxaa ciil ku garooray cadarkan ka waraabsho wareede horta ninka kan haddaydan keeni lahayn saacadda tan waaba dhiman lahaaba haye gowde gabar buuna jecel yahay gabadhiina hadda waa ii muuqataa meesha ay marayso marakan anigu indhahan ku hayaa adigayba kuu muuqataa miya kowde haye haddee waxaad yeelaysaa nin lacag badan baana maaragtay meesha rooxaan iyo alaabo badan baa ka shaqayso anigu waxba qumanaygama soo gaaraana waxaad yeelaysaan wixii haddeed waa inaad maaragtay lacag fiican keentaa ninoo lagu doono gabadh meeqaanu bixinaa meeqa lacagtaad bixinaysaan waxaa weeye anigu waa idiin naxariisanaya ninkaan waa bestiis 4,000 oo shilin iska keen imaanka alla kaa qaad ma taxi sajantaa bay iibsanaysa 4,000 iyo cali anu waxaanu isna 200 oo shilin aanu siinee ma waan 400 oo shilin xaggaanu ka gelnaa nagala tago reerka 400 ba sii anagaad ka miyaalanu guridaysa ma ogol 4,000 weeye 4,000 maaha 400 4,000 sii 4,000 waar ma gambiyaalaad anagana gelinaysaa taayadii hore aanu kii hore aanu sinagabadhii bay ujeedaaye see baan u diidi karaa 4,000 oo ii sheegatay si waayahay ho eeg labadaa kun ma aragt 3,000 sii qaado kunka kalena hadho baanu kuu keenayna maya kaale dhegeyso kunka markaanu inanta aad keentaanu bixinayna maya bas waaye 4,000 waa kuwaase ya haddaad keeni weyda gabadhi ilaahay iyo kitaabka labada dhudhun iyo labada sarabayna kaa jibaya haddaad keeni weyda nan war harta adigu waxaaban u malaynaya ninkaba inaadan wax la doonahaynin waad hadal badan tahay wari dhegaysa nin yahow waxaad yeelaysaa gurigii baad tegaysaa haye albaabka iyo dariishadaha labadaba waa ballaqaysaa waa ku kowde sariirtana waa firaashaysaa waa ku darin yar baad agteed meel agteedaa dhiganaysaa gabadhi iyadoo gudaysa oo tartiib iska socota yay imaanaysa aqalkanaha xirin marxaba kowde sidaas weeye rabsho iyo hadal kale iyo waxba male ninkan saaxiibka ayana iskaba reebo yuusan kulaba soconi maxaa yeele wax kulama wado dhegayse yaa haddii aqalka laga gurtay ridaha fur baa tiro darashadaha ballaqe yaa maada hadhow talo miceen ruuxaan baa joogta meeshaan wax ilaalinaysa waxaad hadlaysay waxyaalahaas jooji walaal waayahay
حاجي هاي هاي اسكورن نبات هاي إلهي حمدك دردر با دردر وياما هانو دان حقا باتكو مغلين أنا بوابا كايا بيوابا مغنان شاقي بابط هاي انتا آن مغنى حاجي أريقان كوهول هاي waxa dadka asagoo sida badan duulalkaaga ay ku raacsan yihiin ama dadku ku raacsan yahay cirka dhulka baa laga raacsan yahay hawada korayatan sarba laga raacsan yahay hadana waxa jira dhow dhow wax ay kaasa anigana duulashii hadda waxaan rabaa labada duulalkaaga ay ku igana la isku soo daraa aniga duulashii hore kaaga ma sheekeynay dhoobay ayaa roob ku gooyay ha oo roob kibay ku gooyay ha kuway go samada imaraani roob isma arkaani ha hay hadda waa la kala xiraa waxaan ogtahay waxana waa aniga ku socdaan hawada hoose waxaan hawada sare marka ana kuway go doobayday ku go'een marka waxaan rabaa inaan soo gudbiyo dhulkii xogaa qalalay waxa waxaad u dan leedahay waa gartay waa xogaagi ha waxba ha ka fakarin waxa soo kar mar haday nu saamin sanahay ha haday la ku rooyo waxba ka fakarin waxaad yeelaysaa ha afartan kun oo shilin ha oo ana dawiilashii ka qaaday ha bal bal maarta si qabo حاجي قعوي يا مان بس تيمان لا يا ويس كفكر يا يانتان اودن فحاجة محاك افكر زيادة فكرت وافكر انا قونا وافكر يا يو اديقا ودنها فردية فردية وحن لفضو دادي تعايل كاقا فورتيقا فورتيقا مين افهم اسلي اصيبا اللي فرفورة هيا فرفورة هيا فريق اللي ما ادو ايو فون ميدا انلاين لا افو خانكو جاية ادنا عاوين حاجي قلبك هيك حمين حالك اصور ما نقعد ضمين اي فالك يا فوح لا عد بان كفايده انا كاغه مره فلوس وحان هيستا ولي قلنا نغو في الله فران كسار وحاي بيغ فرا مو كا قادنا يا فريق قلم هذا هي فور ميدان لاين ام صدق فين با صدق فانك جاي انا اول حاجي انا ما كود wax walbana aniga dhameynay lacagtaada ee deeqday aragaaga ee deeqiyay siijeedkaaga ee deeqiyay soo jeedkaaga ee deeqiyay wax waliba ee deeqay aniga adigana ku deeqayo bal duulasha aan soo gudbiyo hadda waxaad yareysaa inta adigana duulasha ka taa un la sii hadal oo intaas ku labno haye ayo ra saaxib saaxib nabad naagdi ma ku timi naag baad sheegaysaa ma habartu sida ino soo sheegtay albaabka iyo dirishadaha iyo saqafka koreeta meel aan furin male war miyaa wax ku yimaadeenu bal gabar intimaadba iska dhaafay gurigeyga wixii yiiro dhan dhar iyo sariir iyo kulli waa la dhacay meel jeer imisa jeer aan ku sheegan ku dhaawarta habartu rafatiro cajusada weeyaan imikaan u tagana weenan haddaan u baxaynaa inaan anaa shaqadeeda qaanayade ka waxaanay nadan kaga siiyo aniga weeyaan warwaayo ee waa naga dhageysa dajiya ah waa kuma ah waa jumjum ba ma Ilyas ba ah waa waxa nagu elbur miya ah waa nagi ama shaqadaydi ba la yaa inqilaabay mana la qeena dhageyso malcumad yahay madaxa dambeelali dhageyso weenaad kaanta orto bal asal bal adiga dadigaaga dajiya bal adduunyada ka warno cirka ka warno dhulka ka warno aakhira ka warno iftiinka ka warno waran socon iska waran bal aad ugu adduunyada ka waran wardaanka ku dhufo intaas oo naasi waa barukaada horta in yariikaada aad ugu tirisayaan walaal yar maxaa aniga iga gidhiisha ha itiraa warti qundhacayd maxaa aniga iga gidhiisha iska bal wax aniga maxaa iga gidhiisha anaa ku sheegay waxa kaaga gidhiisha soco war aniga hargeysa gubanayso qaadkii baa laga gooyay maxaa iga gidhiisha gowskaygaasba ma saarinay daro waroob malaha inuu ugaarta ku gooyay maxaa iga gidhiisha maxuulaan geysanaya af gooya geel laga qaado gacmo mooso ku yileen maxaa iga gidhiisha ma goof baan ku lahaa gabar baa wiil jeclaaday oo waa la goobayaa hadba hooganigan maxaa iga gidhiisha waligay maan ka gurto anaa kuu sheegay waxa kaaga gidhiisha soco kaana waa laga raayo greenlashan uu gooyay cabdina waa ku garaaco lix gool buu dhaliyay coonkaa joogay gadaal oo soo gaarsiinaya siciid baa gasu siiyo haddana geeyay sagaal maxaa iga gidhiisha garoonka waaba la sheegay haddaana kaa gelahayn dowladaha cirka gaaray oo samada goon ka qodahayo kasoo miisay galay maxaa iga gidhiisha gaaray dameerba ma haystee gabdhihii iyo wiilashii iyo gurboodkii yaryaraa iyo gamboolaydii haween iyo odayaashii gaboobay oo garta aada u yiqiin iyo tukaanlay gabigeed iyo kuwa haysta gammaankoo geel hawd ku ilaashoo garoy kaala lahaayoo garta aan maqlahayn oo waraabaha la gelaayay iyo golihii nabaddeen iyo kuwa geeshka ilaashoo garoonto ay ku tallayd ilaalkii gaarka ahaayoo surweelka gaaban lahaa kuwa gooya canshuurta ariga geesta ka raaco abreenna gaboobay gosha soo dhifanaya oo lacagta nooga guraayay iyo soomaali gabigeedba iyagaan waxgasiiman oo kurdood gaajo la yoocsan haddana aan gam ahayn rag baa geesi ahaayoo habartii ku gudahayo gocgoci meeshii yaliya galaaskii dhameeyey maxaa iga gidhiisha horey baan laysaga gaarin
saa waxa kaaga dhisan geeskeena ku dhawaaqiya shicibka galb garab siiyay gacmaha la isu saariyo gaal shiray ku jiraan iyo garowgo la bisleeyay gaweeyta loogu rida ceebta aan go'ayn ragga loo gardado maxaa iga gidhishay iyaga isu geysteen waxba iga geeray gambadaasan ka sitaay ummadan gurmanaysa awrta geediga saartay in barwaaqo la gaaray taladeedii ku goysay ragba geeska ahaayo waayidka goynahayo gaala soo dejinayo geeska baabiinayo soomaali gambiyahay shaytaan baa kor u garaaco nabsiba god ku tuuro meel la geeyay la waa maxaa iga gidhisha iyaga isu geystay meel la gowracaatan ma jannaan ku gelaya war maxaa iga gidhisha waxaa kaa gidhisha anaa kuu sheegi maxaa iga gidhisho jarmal iga gidhisho yurub iga gidhisho maraykan iga gidhisha ha goostan gargaarkoodana ma gaajaan arkaya garwa intaa inta qaata maan dhulkayga garaacda gocsa kaanka hela maxaaniga iga gidhisha dhegeyso waxaa kaa gidhishan kuu sheegiya malcumad ee madaxa dambilani ka lacagta iminka lacagta halka saar lab haddadan dhig halka lacagta war war hooy maqla idhegeysta idhegeysta ee dhaqsaan ku idhaayaa war gumaankeeda ka soo saar ee noo dhaqsaan ku idhaadi kale walaana goosaa kuaaaya dhaqso sheega maya lacagtii ke runta maxaad nagu sheegi lacagti waana dalka dhigtaa iminka warhooy anigu hadda keligay maahay waxba aniga ha igoodinina ee dhegeyso soco waxba ha igoodinina anigu hadda keligay ma ahi ka u dhahaya waxba ha igoodinina hadda ma soo daaya quwaddii saddexaad ee shaydaan ma soo da waanaa banaan intaan ku dhufana baay waray ma soo daaya nagata waxbaana u soo daaya allah ilaa anaaba isnoojinaya waa horay cagaha wax ka dayeen alla ilahay ma ka malafsiiy haye xaajiyo ma ninkiiba oo yaa ku booja waxaa kula buuqanta maxay yihiin ma tuugiiba maaniga ma ninkii haddaa la ku raya lacagta isu ula sidaysi lacagtii keen lacagtii maanigaad ileeda haye xaajiyo keen halkaanan kusoo galahaya waa soo noqonahaya lacagtii isi lacagtii oo yaa aniga iyo adiga naga dhex shaqeeyey maaniga ani adigu waataad baasadii dhibta waxbaad igu dirtay duulal baan kuugu soo gudbinay duulashii dhoobadii soo dhaafiyo inta wax weyn baa inoo dhexeeyey wax weyn baa inoo dhexeeyey wax weyn aniga idhegayso horta idhegayso aniga waxayga anigu dadka anaa dajin jiray wuxuu yidhi dardar baa la yidhaahda dardarnimadii aad rabtaa inaad igu dardartid aniga xaalkii inoo dhexeeyey adaa been ka sheegay aniga idhegayso idhegayso war fankiisa lama fuulo libax meel hadduu fadhiyo laguma faysteeyo meelaan firaash lahayn fulayna kama yeero meelu feesku taagan yahay fakarku waa fiican yahay yaan fidmadii ku geli joog dheerayna raagow joog baan ku oran lahaa dadkaan u jawaabo in weyn baad ka jilicsan tahay jilbiskoo meel yaalla yaa jeeni saari kara qodaxda jiiqjiiqlahana yaa ku joogsan kara jinnigoo aad arkaysa yaa meel la joogi kara john weel bay kuu yiqiineene jiir ha noqon minkan ka bilaaba caawa waan madiixayaa miyii intii joogtaa magacayga waa taqaan reer magaaluhuna muul baa la ii yaqaan midigta lama saaro masaduusan kugu marayn lamana maagmaago meeligaan wax daynahay miyirku waa fiican yahay igu mala xumaan dejiyo yaa maagay oo looga meella iya layahay midigta yaa isgooyayo yaa wadnaha ismi mishinku yuu jiirayo aan muraad ka hayn lacagtii waan mariyaadna maanta kumaan rabo miyirku waa fiican yahay waanan kaa maqlayn isi lacagtaydi sida badeelada aad dardarsanaysay sidaa u ruqruqsanaysay horta dejiyay dejiyay weligaaba wax uun baa dejinaysay anse kaa degi waayo haddana kaa degi maayo weligayna kaa degima waasaan u fura dushaada dibnahaan isdhex taagay horanuu durgi maayo dibnuu soo noqon maayo lacagta aan daldalayna aadba waa daldalaysay haddii aad dad ka qaaday yaa aniguna kaa qaaday xade laga xaday ama qaade laga qaaday ama xooga laga xoogay xukunkii waa aamus wax aad sheegi kartaana ma jiraan islaanka aad qaribaysay ayaana waxaad ka qarda kowde haddii aad hadalka badata madaxa ku saliida badan walaalayaalow yaa nafsiga ka galay walaalayaalow yaa nafsiga ka galay alla ilaahay yaa aayaadka marka waxaad ka gashaaan been sheegahayay ummaddii yaa alla ilaahay yaa aayaadka marka bas waa inaan muxuu ahaa iska tukadaayo salaadayda iska tagaayo haddiiba waxayna saanay ugu dhaceen alla ilaahay bas weeye marka waa inaan iskaaba dhaafaa wixii aan balaayo samaynahayay